waxaa caawa magaalada Hargeysa laga daafuray meherad nooceedu ku cusub yahay dalka oo loogu magacdaray moto ice cream. Meheradaasi ayaa waxaa caawa lagu soo bandhigay noocyada kala duwan ee ay samayn doonto meherada moto ice cream iyo weliba buskudada, waxaana maal gashaday muwaadin u dhashay dalka Somaliland, waxaana ka soo qayb galay daafurka moto ice cream dadweyne aad u tiro badan oo iyagu halkaasi ka iibsanayeen noocyada kala duwan ee ice creamka ee ay samayso moto ice cream. Haddaba mas-uuliyiinta meherada moto ice cream ayaa bulshada ku nool caasimada Somaliland ee Hargeysa ugu bashaareeyey in iyaga iyo caruurtoodaba maalmaha ciidda laga bilaabo ay kaga farxin doonaan noocyada kala duwan ee ice creamka ee ay samayso moto ice cream oo ah qaar tayadu la jaanqaadayso wadamada horumaray. Haddaba intii ay munaasabadaasi socotay, waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Daariq oo ka mid ah mas-uuliyiinta meherada moto ice cream, isagoo ka warbixiyey waqtiyada kala duwan ee ay shaqayn doonto iyo noocyada kala duwan ee ice creamka ee halkaasi lagu iibinayo. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi, caawa halkan waxaan ku furanaa shirkad weyn oo shirkadaha caalamka kamid ah, qaybtii Hargeysa ama qaybtii Somaliland, waana moto ice cream. Shirkadan waxay samaysaa oo ay khaas u tahay ice creamada iyo macmacaanka. Imankan waxaan ka furnay Hargeysa xarunteedii ugu horreysay, insha allah gobolwaan ka furi doonaa. Sidoo kale shirkadan haddaan ii sheego waxyaabaha ay samayso iyo waxyaabaha ay maxaan quraada ay caan ku tahay, waxaa ka mid ah ice creamka oo noocyadiisa kala duwan oo nooc walba ah, sidoo kale macmacaanadii oo nooc walba ah. Marka bulshooyinka Somaliland gaar ahaan Hargeysa waan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan xilli walba ay u baahdaan, from 7 ilaa 12 habeenimo, iyadoo leh gobol ugu caweeyo, iyadoo leh maxaan qura baarkin wanaagsan, iyadoo ay fuli doonta maxaan quraaday wax walba oo yacni raali geliya. Sidoo kale meesha waxaa jooga shaqaale u tababaran soo dhoweynta iyo qaabka ice creamka loo sameynayo. Sidoo kale waa dad professional ah, dadkan ice creamka sameynaya oo aanu ka keensanay wadamada maxaan quraaday dunida, gaar ahaan wadanka Talyaaniga iyo Masar. Marka cid walba maxaan quraaday shirkadan way soo dhoweynaysaa. Sidoo kale waxaan leenahay waxa indha arkaanbu gooyaaye cid walba waan soo dhoweynaynaa oo maxaan quraaday kamid a macaamiisheeda. Waan mahadsantihiin saxaafadan igu horeyso Star TV oo nasoo baqday iyo saxaafada kale joogaba, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xamse Jaamac Xuseen Xamse, Star TV, Hargeysa.